waa milkiilayaasha maqaaxidan ay ku sugan yihiin kadib muddo dheer oo ay ahaayeen shaqaalo, hadda waa kuwa iyaga loo shaqeeyo. Shankaroon maxamed, Neeruus axmed iyo xamdi maxamed guuleed waa hooyooyin da'yara, waxayna subax walba u soo kalahaan xaruntooda iyagoo ku gaara xilli dambe habeenkii, maadaama maqaaxidooda ay ku xiran yihiin macaamiil fara badan oo si joogto ah cunnada uga cuna. waxay u dadaalayaan siday u horumarin lahaayeen noloshooda iyo midda caruurtooda ay keli ku yihiin korinteeda. waxay risaalo oo ku booqatay xaruntooda uga warameen dhacdooyin ay kala kulmeen goobo ay ka soo shaqeeyeen muddadii ay ahaayeen shaqaalaha kadib inta uusan u hirgelin hamigoodii oo maanta ay hayaan. Shankaroon maxamed oo aada ugu faraxsan shaqadeeda iyo siday uga miro dhaliyeen hadafkoodii ayaa ka sheekeyneysa waayadeedii shaqaalanimo iyo waxyaabihii ay kala kulantay. waxaa jirtay anoo ramadaan shaqeynayo oo shaqeynayo shaqadii anoo wado in maxaa la dhahaa oo meesha suuqyari imaatay anig shan sano maadaama ka shaqeynayo maqaayad maalinta oo ku dhahay haddee shaqadii yartahay oo shaqaalaha isbixi karin dhib malahan nafasax waqtiga ee shaqada imaato oo adi shan maalin markii iida ka dhimantaho kale nooyeer oo kale waxaasoo kale in maxaa la dhahaa qofka ku dhahnay oo anaga aniga qof isku xirfadnahaa oo qof kale la fasaxay kadibna shaqadii anagu sugeyno laba shaqo anoo fadhiya iisoo imaata aan la qaadanin marka waxaa dhacday anoo ogeyn shaqadeedin booskii oo ii banaaneed aad sugaya shalay oo maanta aan nabad a ku tegay in maxaa la qof kale lasoo geliya anoo ogeyn. dhacdo kale oo middaa lacayna waxaa la wadaagtay saaxiibteed xamdi maxamed guuleed oo iyadoo shaqadeeda ku jirta loo sheegay inay fasax tahay markay weydiisay milkiilayaashii u shaqeynaysana aan wax jawaaba la siin. hadda ka hor meelaan ka shaqeyn jiray waxaan soo geli jiray subaxii horeo kaleete marka dhowr bil laba bil saddex bil camalan ka shaqeeyey shaqada anoo sida u wadaa waxaa laygu dhahay fasaxatah fasaxantah. mid walba oo ka mid a shaqada waxay ka qabataa dhankeeda maadaama saddexdooda isku qeybiyeen mid gasha qeybta maamulka halka midda kalena ay macaamiishu adeegto iyo mid karisa oo diyaarisa cunnada iyo kofeega dadka imaanaya maqaaxida. waxay risaalo u sheegeen inay dadaal dheer u soo galeen si ay u furtaan maqaaxidaani oo howl gasha hadda muddo ku dhow bil. gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee xirfadda leh ayay ugu baaqeen inay iskaashadaan si ay uga baxaan shaqaalanimada maadaama si wada jir ah ay wax walba u qabsan karaan oo ay gacmaha isqabsadaan. gabar kastoo xirfad leh waxaa dhihi lahaa in maxaa la dhahaa oo xirfadeeda gacanteeda xirfad u taqaano inay meel yar xitaa iska aasaasato mar haddii maxaa la dhahaa oo xirfad leedahaybo inaad fadhisid ma kugu fiicno inaad xamaalatid magaalada soo gashid oo meel yar xitaa meel yar oo banaanka aad ka samaysid. marka ganacsigana mar horaa la sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leh way barakeysan tahay ganacsiguu barakeysan yahay ma fahantee marka albaab haddii la furo wax un waa laga helaa. Arista waa ahay kafeega iyo shaaxa iyo cabitaanada qeybta soo dhaweynta waiter xirfadan markaa bartay kadib indhaa ii furmay waxaa noqday qof shaqaysanayso oo mushaar qaadanayso. wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu heystaa ogolaasho caalami ah waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bar internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samayso internetka ama kugu soo dhaca baybalka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar shan daqiiqo. booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.